dawladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa in cunaqabateyn ay ku soo rogto waddanka Turkiga haddii dalkeeda loo soo daabulo gantaalada difaaca ee Ruushka ay ka soo iibsadeen. Labada dal oo ka mid ah isbahaysiga NATO ayaa isku maandhaafay gantaalada S-400 ee Ruushku ka iibinayo waddankaasi Turkiga. Maamulka Donald Trump ayaa wacad ku maray in Turkiga uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii dalkiisa uusan ka laaban heshiiska uu la galay waddanka Ruushka. Kadib kulankii G20-ga ee toddobaadkii hore ay Donald Trump iyo Recep Tayyip Erdogan ay isku arkeen, ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in maamulka Ankara uu wajihi doono cunaqabateyn aad u daran. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in Turkiga loo soo daabulayo gantaalada S-400 ay ka soo iibsadeen waddanka Ruushka. Heshiiska Turkiga gantaaladaasi uga soo iibinaya waddanka Ruushka ayaa khilaafkan xooggan ka dhex dhaliyay Turkiga iyo Mareykanka oo xulufo ku ah dhinaca gaashaanbuurta NATO. Washington waxa ay ku hanjabaysaa in cunaqabateyntaasi aadka u daran ay ku soo rogi doonto waddanka Turkiga haddii sida la filayo dhowaan loo soo daabulo gudaha waddanka Turkiga gantaaladaasi. Xogayaha ku meelgaarka ee difaaca Mareykanka Patrick Shanahan ayaa horaantii bishii hore warqad uu u diray waddanka Turkiga uga digay cawaaqib xumada ay kala kulmi doonaan haddii aysan ka laaban arrinta heshiiska gantaalada S-400. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlay baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan ka laaban doonin. Dhanka kale, waddanka Mareykanka ayaa waxaa ku sugan duuliyaal Turkish ah kuwaas oo tababaro la xidhiira dhanka duulista diyaaradaha dagaalka ee F-35 u jooga waddankaasi Mareykanka. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu Mareykanka ka soo gato in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah.